qalarag suuban daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan warbaahinta guuxa wararka tube maalmahanba waxaan aad iyo aad u tabinaynay wararka ku saabsan ninkii falka argagaxa leh ka geystay magaalada nairobi ee dilay hooyo waris gabadheeda nuseyba iyo aamine cabdulaahi oo dabcan dhibla'aan ay dhashay o o habaryar ay u ahayd ninkaasi sheekooyinkiisa marba waxbaa ku soo kordhaya maxkamad ku taalla nairobi ayaa uu ka soo muuqday mid ka mid ah raggii lagu eedeeyey in gacansaar uu la lahaa haashim dhaqane maxamed oo baadigoob xooggan ay ugu jiraan ciidamada ammaanka ee kenya ninkan maxkamadda la geeyey muxuu yahay muxuu qabtay oo ciidamada ammaanka ay tuhmayaan maxkamaddase maxaa ka dhacay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa dhiigga bini'aadamka sidiisaba ma qarsoomo ilaahay oo boqol sanmay ka soo wareegataa haddii qof aad disho dhiiggaas wuu kusoo qabanayaa adoon ciidan laguu soo dirin oo qof kale uusan kusoo raadin ilaah baa kusoo qabanayo dhiigga kusoo qabanayo haddaba maxkamadan nairobi ku taala dadka soomaaliyeed oo dhan indhah ayay ku hayaan qoyskii dhibaatada ay gaartay ee saddexda qofood laga dilay iyaguna war ay ku farxaan ayaa halkan ka soo baxay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa soo dhowow ayaan ku leeyahay waa maalinimo arbaca ah taariikhduna ay ku beegan tahay ooktobar haddii muuqaalkan uu ka soo gaaray xiliga salaada fadland tuko salaada muuqaalka kadib kusoo laabo qofka ku agjooga ee qaangaarka ahna inuu salaada tukado ku dhiirageli haddii uu tukado io haddii uusan tukaninba mar walba xusuusi waa muhiim salliga nabigeena moxamed nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ahaateena aan ku dadaalno iyo qur-aan ahriska maxkamadda ku taalla magaalada nairobi ayaa waxaa la soo taagay qof ka mid a duhmanayaasha lala xidriirinayo eedaysanaha weyn ee la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay dilkii foosha xumaa ee argagaxa lahaa ee jirhkooda lagu jarjaray sida arxandarrada ah loo dilay hooyowaris daa'uud nusayba bashiir iyo weliba aamine cabdulaahi dilkan oo dhacay dabcan labaiyo labaatankii bishan oo la helay meydadka islamarkaana laga kala helay xaafadda bahaati ee magaalada nairobi xaafadda barklands ee nairobi iyo qaybo ka mid a ismaamulka majakos oo derisla ah nairobi macadda in hal meel uu ku wada dilay dadkan macadda inuu meelo kala duwan ku kala dilay booliiska ayaa dabcan arrintan gacanta ku haya oo baaris weyn ku wada maxkamadda qofka la soo taagay magiciisa lama soo sheegin laakiin idaacadaha maxalliga ah ee kenya waxay sheegeen in ninkan uu ka mid ahaa dadkii sida dhow gacansaarka ula lahaa xiriirka ula lahaa haashim dhaqane maxamed oo ay baadigoobayaan sirdoonka wadanka kenya ninkaasi oo inuu nayrobi joogo la aaminsan yahay ahna ninkii gaariga ku qaaday hooyo waris daa'uud kadibna gabdhaheeda u soo laabtay oo sidaasi ku qaaday islamarkaana markii dambe meydadkooda la helay saraakiisha waaxda dembibaarista ee d c aida ee waddanka kenya waxay tuhmanahan geeyeen maxkamadda makadhara oo ka mid a maxkamadaha qaada kiisaska madaniga ah ee magaalada nairobi waxaana la sheegay daawadayaal in ninkan muddo kooban oo uh, xabsiga lagu hayay su'aale la weydiiyey ay xeer ilaalinta kenya ogolaatay in maxkamadda la horgeeyo isla markaana eedda d c ida iyo booliiska iyo dhammaanba qaybihii kala duwanaha eelaamaha amniga kenya ay ka qoreen ninkan caddeymaheeda la geeyo maxkamadda makadhara waxay amartay in tuhmanahan lagu sii hayo xabsiga muddo sagaal maalmood ah islamarkaana uu yahay nin halis ah oo baaritaan dheeraada in lagu sameeyo ay tahay idaacadaha kenya iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa soomaaliyeedba meel kasto ay joogaan waa loo diiday inay maxkamadda galaan maxkamadda irdaha loo xidhay maadaama ninkan weli caddaymo laga sii rabo oo waraysyo kala duwan oo ay ku dhimman yihiin muddo koobana uu xirhnaana laga qoray eedda loo haysto idaacadihii waa loo diiday xitaa sawir in laga qaado waa loo diiday muuqaal in laga duubo waa loo diiday xaakinadii iyo saraakiishii soo eedaysay ee d c i-da iyo xeer ilaalinta kenya ayaa maxkamaddii ku sugnaa e, waxaa marka hadda la baadigoobayaa ninkan haashim dhaqane muxumed ah oo la aaminsan yahay inuu yahay mujrimka ugu weyn ee hooyadan io gabdhaheeda sida arxandarrada ah u jarjaray xitaa xildhibaanka deegaanka kamukunji sida uu sheegay hooyadan gacmaha ayaa laga jarjaray dabcan iyadoo geeriyootay ayaa gamaa laga jarjaray warysi aan ka qaaday adeerka reerkan wuu ku jiraa halkan hoose adii aada hore u daawan wuuiraya isagana indabiyadoo dhimatay gamaa laga jarjara aa ninkan dasida loo fikra boliska knya maegi ama irdona ymaeg warkan inuu jarjaro jarjaro oo ba ku shubo o meelaasku tuuro amawbiraasiiywaaaaaku aoo alwatigu dhammaadaiagoo houwada wuna carray xaafado badan oo nairobi ku yaalla sordoonka <laughs> kenya ayaa dhex jooga oo la socda <laughs> dhaqdhaqaaqa waxa ka socda xaafadahaasi iyaga oo sheegay inay rajo badan ka qabaan in ay soo qaban doonaan ninkan mujrimka ah ee la aaminsan yahay hooyowaris inuu shir qoolay isaga iyo hooyo waris wixii ay isku dagaaleynna booliiska dabcan way soo bandhigi doonaan sababta keentay in gabdhahan uu usoo laabto uu dilana booliiska way soo bandhigi doonaan marka aan ka tagno sheeka soomaaliga meel walba ku qoran dilka hooyowaris iyo gabdhaheeda argagax badan ayuu ku abuuray shacabweynaha kenya soomaaliya oo keligeed ma ah maxaa yeh waxa wx hore loo arka ma ah qof la dilo waa la arkaa waa macquul kenya laakiin saddex qofoo isku qoys ah oo tagxi gurigooda looga soo qaaday oo ninka qaaday la yaqaano weli ma dhaen